kulanti wanaagsan daa wadayaal ku soo dhawaada tabinta tooska ah ee telefishinka Universal oo munaasabadda ciidda carafa awgeed aan si toosa idinkaga soo tabinayno beerta Daarisalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Waa barnaamijka salaamaha iyo ciidda carafa oo aan si toosa idinkaga soo tabin doono istuudiyaha telefishinka Universal beerta Daarisalaam ee magaalada Muqdisho. Dadka halkan isugu yimid ee isugu jira caruur, dad waaweyn iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan la dhex qaadi doonaa kamaradda iyo mikrofoonka si markaas ay u salaamaan eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda munaasabadda ciidda carafo awgeed. Waxaa halkan ku sugan caruur aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u soo damaashaad tagay munaasabadda ciidda farxaddeedana u soo aaday beerta Daarisalaam, halkan oo ay ku kooban yihiin qaybo kala duwan oo ay caruurta ku dalxiisaan, ku ciyaaraan iyo meelo kala duwan oo ay beerta Daarisalaam leedahay. Waxaa mikrofoonka la dhex qaadi doonaa bulshada halkan isugu timid ee munaasabadda ciidda oo aan idinkaga soo aruurin doono codkooda ku aadan munaasabadda ciidda, sida ay u salaamaan bulshada Soomaalida ee qaybaha kala duwan ee dunida caalamka kala jooga. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan ayaan ku bilaabayaa. Marka hore mamadan ayaan ku bilaabayaa. Walaashay, magacaaga iyo xaafadda aad adiga iyo caruurtaadaba ciidda ka soo aadeen? Magacaygu waa Furtuun Cabdi Cartan, waxaan ka soo aaday ciidda xaafadda Gubta, qayb Caafi. Beerta Daarisalaam ayaad ku sugan tahay adiga iyo caruurtaada, waa sidee dareenka? Aad baan u faraxsanaa anigii odagaygii caruurtayda. Waxaan halkan ka salaamayaa odagayga Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, caruurtayda, dhammaan muslimiinta oo dhan meel walbay ku nool yihiin, aabahay, eheladeyd oo dhan, walaalahay oo jira Sweden-kiin Cabdullaahi Xasan, iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal Cabdicasiis Axmed Okey iyo dhammaan shaqaalaha oo dhan. Aad u mahadsan tahay. Caruurta kale ee halkan joogta iyo dadka halkan jooga ayaan la dhex qaadaynaa. Magacaaga? Magacii waa Dalmar Jaamac Cabdullaahi. Dalmar, xaggee joogtaa? Xaafad Xasan Jiis ayaa deganaa, degmada Wadajir. Haye, hadda xaggee joogtaa? Xagga beerta Daarisalaam. Haye, saakay halkan aad ku soo ciiday, maxaad ku aragtay? Wax fiican oo qurux badan aa ku arkay, iyo wax kaloo kasii qurux badan. Waa jeclaana dad kale inay usoo dalxiisaan beerta Daarisalaam. Beerta Daarisalaam aad joogtaa, qaybo kala duwan ay ka kooban tahay, xayawaanaadka halkan lagu xanaaneeyey ee loo soo dalxiis taga, ma aragtay? Haa, waxaa arkay garoonyo iyo waraabe iyo daanyeer. Qalabka halkan yaalla ee lagu ciyaara ma ku ciyaar? Yaa jeceshahay inaad sanad? Waxaa jeclaa hooyadeed iyo aabahay iyo ayadeed oo dhimma tilaaw naxariista. Wayahay, iris oo magaca? Cabdiraxmaan. Ya? Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan? Haa. Cabdiraxmaan, yaa salaamaysa? Hooyadeed. Ahaa. Iyo ayadeed. Yaa aabahay. Wayahay, hadda xaggee joogta Cabdiraxmaan? Ma. Soo barbaar, ya beerta Daarisalaam aad joogtaa. Waayahay daawadayaal, waxaa la socotaan salaamaha sida tooska idinkaga soo tabinayno istuuriyaha telefishinka Universal beerta Daarisalaam ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah ragga iyo haweenka iyo caruurta halkan usoo damaashaad tagay ayaa dhinacayga midig taagan. Walaal, magacaaga kolley, caruurtii ayaad halkan keentay amaad waalidku ahayd amaad walaalaha aad aheedeen, magacaaga ku bilow. Magacaygu waxaa la Cabdicasiis Cabdallah Xasan Saalax. mashan wanaagsan oo waan soo dhawaa. Yaad salaamaysa? Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada insha allahu tacala. Inta maqalka muuqalkayga taqaan insha allahu tacaala, maantan waxaan ka soo ciiday deegaanka ceelasha biyaha gobolka Shabeellada Hoose. Maasha allah, farxad iyo khayr nimaco badan aan dareemaynaa insha allah. Caruurtii, xaasaskii kulli maasha allah, iyo qaraabada iyo deriska intaba, jasaakum allah khayr. Aadan ugu faraxsanna maanta inaan Universal haddana aan kasii salaamo dadka, aadan ugu faraxsanna maasha allah. Saad Cabdicasiis, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku guda jirnaa qaybihii salaamaha sida tooska aan kaga soo tabinaynay beerta Daarisalaam ee magaalada Muqdisho. Beerta Daarisalaam waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo waaweyn oo ay caruurta ku ciyaaraan, ay ku damaashaadaan. Qalab nooc walba leh ayaa yaalla, waxaa laga heli karaa sida maqaayadaha, hoteelada, hoolalkii shirarka, qalabkii caruurta ay ku ciyaarayeen, meelihii kala duwanaa ee loogu talagalay caruurta in fantaastiyada ciidda ay dadka kula wadaagaan ayaa halkan laga heli karaa beerta Daarisalaam ee magaalada Muqdisho. Marka hore magacaaga? Magacaygu Cali Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Janagale. Maanta waxaan ku ciidayaa Muqdisho, gaar ahaan
beerta Dar es Salaam marka farxad ciid oo geed waxaan halkan ka salaamayaa qaraabadeeda dhamaan oo dafa dhamaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan familkeega abahay Shaah Maxamuud Janagale walaalkay Maxamuud Janagale hooyada Maryama Cali Ducale dhamaan haaskayga Fortun Cabdi Artan ciyaalkayga oo aan dhamaantood meesha wad ku ciideyno waxaan leeyahay ciid wanaagsan kul caam oo antum bi khair تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال ادبا وسلاما هيا يونيفرسال تي في يوم هوها وغلطه نو سميساي مشان حفله مشان قروح ده بيرت بنادر بيرت دار السلام ومانت عن كان عيالك يا فاميلك ادبا ندين سلام هيا دمانتين كل عام وانتم بخير ودنك الله نو دجيو روب في عنايا نو داي اد بي حالده قبود هي وحنا جينايا امنيه يا وناغ انه الله نو زياديو خير بدل ما نشجعنا يا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام اد بو ماسي اي كاسنا و هو هاب ميد كميده بلشده الصوماليده او عرورتودا iyo dadka markaasi helada yihiin kula ciidayay beerta Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho dawadayaal jawiga magaalada Muqdisho saakay si weyn ayuu u dagan yahay roobab ayaa daaya wax aad ceed ma jirto qaban weeye xilliga mar walba waa xilli roobaad jawiga sida idin muuqata magaalada Muqdisho maalmahanba waxay ahayd maalma roobaad waxana ciid ay ku soo aaday xilliyo aad ay u qabowdahay jawiga magaalada dadkuna ay markaasi ay si wanaagsan u ciidiyaan halkan aan joogno kala hadal sawir ka bixiyo waa meel ballaaran oo beerta Dar es Salaam oo dhowrkii sano u dambeysaba ay dadka u soo damaasha tagayeen oo munaasabadaha ciida imaanayeen caruurta halkan u soo damaasha tagtay ayaan rabaa inaan la wadaago dareenkooda yirisay adeer magaca Yusuf Cabdi Qaadir Sheekh Maxamuud Janagal Yusuf Cabdi Qaadir Sheekh Maxamuud Janagal Yusuf Mia Yusuf Cid Wanaags Ya Salaam Yusuf Ha Salaam Waalidiinta iyo Yufensis TV iyo meesha noo sameysan Ya Salaam magacaygu waxa la dhahaa Muumin Xasan Ade oo ku sugan beerta Dar es Salaam waxaan ka soo ciiday isla Dar es Salaam maasha Allahu ciida aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay jawiguna waa degan yahay jawi roobaad alxamdulillaahi ciid mubaarak ayaan leeyahay kullu caam wa antum bil khayr muslimiinta meel walba dunida ka joogaan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho iyo reer Dar es Salaam oo maanta marti loo yahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaa TV-ga Universal oo meeshaan martahay oo barnaamijyadiisa tooska ka tibinaayo waana soo dhaweyneynaa in badan maasha Allah aad iyo aad u soo tamaashaa tagnay maanta ummadda Soomaaliyeed meeshii isugu timid waxaan dareemaynaa nasiino iyo nabad iyo martahay alxamdulillaahi jawi aad u macaan oo run ahaantii aan martahay la soo koobi karin maasada ciid wanaagsan kuleena walaal magacaaga magacayga Cabaas Aadan Cumar waaye waxaan ka soo yidhaahay calaamina ka imaaday waxaan ku yidhaahay Dar es Salaam maasha Allah maanta jawiga wala oo degan yahay alxamdulillaah waa maalintii horeysa ku soo iido Dar es Salaam waa meel aad u qurux badan Dar es Salaam waxaan dhilahay dhammaan muslimiinta meel walba joogaan ciid wanaagsan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan heer Aadan Cumar dhammaantood marka baahda inuu feysan wareysiga naga qaadir oo ku maasan tahay ciid la mid ah magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed waxaan u soo damaashaa tagnay maanta Dar es Salaam waxaan ka soo ciyay degmada Yaqshiid marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay jawiga aad ku macaan inaan ku qaato Dar es Salaam marka waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel walba ay joogaan gaar ahaan familygeyga oo iga fog maanta aan isla ciidan nasiib yeelayn inaan wada ciidno oo salaam qaas ayaan inta uga dirayaa marka waa salaam isaa salaam meel wasa tahay walaalkay soo dhaw magacaaga iyo halka aad ka soo ciidaysatay adiga iyo caruurtaad gacanta ku haysa waa maasanta ciid wanaagsan magacaygu waa Maxamed Cabdi Kariin waxaan ku ciidaynaa maanta magaalada Muqdisho khaasatan beerta Dar es Salaam
ان امه الصوماليه ملك سو جوجتها امه المسلمينتها waxaan leena ciid wanaagsan ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khair sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo nabad allah nu gaarsiiyo waxa soo dhaw magacaaga in deegaanka aad ka soo ciidaysatay hadda waxaad ku sugantahay beerta daar salaam ya jacasha inaad ciid ul caafiyad ila assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aniga waxaan ka soo baxay aqshiidan ka soo baxay marka walaalahay intii muslimiinta dadka walaalahay hooyadeed muslima qasin shokey walaalahay dadka qaraabada kull inaan salaama rawa ciid wanaagsan kull sano wanaagsan tayibin wiirisa magacaaga soo dhaw magacaaga sheegada bismillaah maayci wa xabiibo maanta waxaan soo ciidaystay daar salaam waxaan ka soo ciidaystay waxaan ka soo ciidaystay degmar yaqshiid maanta aad ayaan faraxsanahay sida laga waxaan joogaa daar salaam ma abligeey ma aan imaanin laakiin maanta waa imaaday aad ayaan faraxsanahay inta joogtan waxaan dhilayaa ciid mubaarak ya salaamaysa dadka meeshan ku nool dhana salaamaa bulshada kulligood waxaan lahaa ciid mubaarak way ciid wanaagsan ciid caafiya ayaan anagana kulanahay daawadayaal wili waxaan ku gudajirnaa barnaamijka tabinta tooska ah ee bulshada Soomaaliyeed aan ugu talagalnay inay kaga faa'iideystaan munaasabada ciida carafo oo halkan aan ku sugannahay oo ah beerta Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho walaashay adiga carruurtaad ciid wanaagsan ciid wanaagsan wanaagsan waa wala way halkan ka soo iiday halkan ma sha Allah ma sha Allah oo farqay u dhaxayso si fiican si fiican aw ida sanayna ciida ciida nabad allah noo gaasay insha allah bismillah kariim ya salaam isa walaalay dan dal idud inta joogan waalidintee oo walaal salaama ciid wanaagsan ayaan ku leenahay wili waxaan ku gudajirnaa daawadayaal barnaamijka tabinta tooska ah ee aan bulshada Soomaaliyeed ugu talagalnay inay ku salaamaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee helada qaraabada iyo asxaabta markaasi naga la socota TV-ga Universal waxaan ku sugannahay beerta Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho waxaan halkan ugu jeedaa caruur yaryar oo reerahooda ka yimid oo markaasi munaasabada ciida halkan u imaaday isla markaana ku sugan beerta Dar es Salaam waxay jecel yihiin inay bulshada Soomaalida salaamaan isla markaana ay hambalyo iyo boogaadin u diraan ehelada iyo qaraabada aabayaasha iyo hooyooyinka caruurtooda meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka soo kaxeeyay ayaa halkan ku sugan waa goob aad u ballaaran oo ah beerta Dar es Salaam oo qaybo kala duwan ka kooban isla markaana caruurta loo keeno inay ku damaashadaan maalmaha ciida magacaaga walaal marka hore magacaygu waa Faarax Maxamed Faarax waxaan deganahay degmada Hortan wadan ka yimid waxaan maanta u soo ciidaystay Dar es Salaam waxaan dareemayaa jawi qurxoon ciidan ciidina aniga caruurteeda xaaskayga wax dhan ay la socdaan oo maalin yacni nooga duwan maalmaha kale alxamdulilah waan jeclahay oo meeshaan inaan ka salaamo weligo hooyaday aabahay caruurtii oo ay dhaleen oo ila dhashay walaalayahay macnaha uu u weyn yahay cabdi jeeri yar laho iyo shukri jeeri anigoo faarax jeeriya amuun jeeri dhammaan walaalahay iyo xaaskaygii intii xididoogu xigto dhammaan wixii salaan iga mudan inta muuqaygii maqalkayga taqaan intaba waa salaamayaa waasan tahay annagana waxaan ku leenahay ciid il caafiya walaalkay magacaaga iyo halkan ka soo ciidaysaa bismillaah magacaygu meebel aray abdasiis xuseen gaasin way baa ku yidhiin degmada dharkili degmada dharkili ay ku yidhi safayla dhow ma sha Allah beer Dar es Salaam aan yidhi dow degan baashal ma argaayo bilaar meel raayeen safayla baa dhow ay tv hadii la inta drogt may berruge Dar es Salaam beer Dar es Salaam marka hadii la yeen si salaamay ma bilaay taa wi salaam aleekum aleekum salaam ciid wanaagsan ayaan ku leenahay daawadayaal wili waxaan ku jirnaa tabinta tooska aan idin kaga soo tabinayno beerta Dar es Salaam salaamihi ayaan ku gudajirnaa magacaaga walaal maxamed aadan ali oo kiimid degmada walwadaag maasha allah oo ku faraxsanahay maanta inaan imaado beerta Dar es Salaam oo maasha allah maalmihii oo iidii ka duwan aan ka dareemayno maasha allah waa ku faraxsanahay inaan imaado ani asxaabtayda asaas waa maasha allah salaamayna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay daawadayaal wali waxaan ku jirnaa barnaamijkii tabinta tooska ahaa ee salaamaha walaashay magacaaga magacaygu waa Naxiim Ismaaciil Geedi waxaan ka imaaday suuq xoolaha maanta si wanaagsan u ciideenaa waxaan dareemaynaa farxad mashaa Allah ciid wanaagsan ayaad leeyahay meel walba aad joogtiin gaar ahaan waxaan salaamaa hooyaday
oo joogto degmada Jawaar aabahay sidoo kale inta walaalahay Soomaali maxamedna meel walba joogto wa salaamaya Firdaws Axmed Faarax Firdaws xaggee ka soo ciidaysatay ana waxaan deganahay degmada Yaashiigtoona ku faraxsanahay ya salaamaysa ayidiida hooyidiida iyo walaalahay dhamaan oo wadamadaas jiraan Abdullah Ahmed Faaxiya Tolobli Abdullah Ahmed Miya Hay Abdullah Hafda Kimad Ta Parao Parao Hay Eid wanaagsan Abdullah soo barbar ya Eris Eid wanaagsan Eid Mubarak En magacaygu waa Aasha Ahmed Maxamed waxa maasha ka salaamaya muslimiinta dhammaan ee nool yihiin waxaan halka ka salaamaya aabe macaan Ahmed Sheikh Maxamed Ismaan oo maanta leef ida inoo laafki idaawana jeclahay aada u salaama waxa leey muslimiinta dhammaan meel walba joogaan inuu ku soo ciidaystaan beerta Daru Salaam Hay hay ya salaamaysa sigaar oo salaamaysa hooyay aabe idan kareen hooyadeed waa la joogaa maasha Allah waxa halka ka salaamaya aabe macaan dhammaan familyiga meel walba ku nool yihiin ciid wanaagsan ayaan ku leenahay een kula caam waan to bil qeyr soo dhawow irisay magacaaga ana assalaam alaykum wa alaykum salaam magacaygu waa xaas salaaman muude een ciid wanaagsan ciidul adha een waxa salaamaya muslimiinta oran ciid wanaagsan muslimiinta oran salaam ciid wanaagsan ciid wanaagsan ya waye daawadiyal waxaan ku gudajirnaa tabintii tooska ahaa ee barnaamijka salaamaha oo aan si toos ah idin kaga soo tabinay Studio Universal beerta Dar es Salaam ee magaalada Muqdisho irisay magacaaga Rayaan ciid wanaagsan ciid la madada ah haye xaqee joogta Dar es Salaam beerta Dar es Salaam ee joogta miya haye ma ku ciyaartaa halkaan ma ku damaashaad haye ma ku ciyaartaa ya ma ku ciyaartaa wiifow ku ciyaar ah wiifow fuush miya ha haye waye ciid wanaagsan ya waagaag een kula caam waanto bil qeyr daawadiyal ciid wanaagsan walaashay een ciid wanaagsan oo aan wanaagsan oo aan xaqee ka soo ciiday xaqee soo joogta yaa xid Daru Salaam soo in waan ku farxsanahay inaan meesha ku soo dalxiisno Daru Salaam akaasa acha inaad salaanto ciid mubaarak muslimiinka dhamaan salaamaha meel kasta ku sugan yihiin aan salaama wanaagsan irisay ciid wanaagsan wanaagsan magacaaga maydo ya maydo haye ya salaamaysa hoode ya be soo ya ilma dushay dita wanaagsan soo barbaraada ya waagaag daawadiyal waxaan ku jirnaa tabinta tooska ah ee telefishinka Universal waxaan idin kaga soo tabinaynaa studiyaha Universal magaalada Muqdisho beerta Daru Salaam soo dhawow waqti aad u cajiib ah ayaad halkan ku qaadatay oo adiga caruurtaada waxaan filayaa inaad meel dheer ka soo ciideen bal xaafadad ka timid wallahi waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda Sanco aad iyo aad ugu faraxsanahay maasha Allah sida oo ciideeno ciidan oo kalmo ba jirto wasaa ciideeno oo faraxsanahay aad iyo aad ugu faraxsanahay maasha Allah dadweynaha waxa uu mahad celinaa oo meeshan ka soo qabgashay howlgalka maasha Allah aad iyo aad ugu faraxsanahay insha Allah anaki macna ilmaha insha Allah soo dhaweyn wacan inkana aad iyo aad u mahadsantiin si farxadana oo gelinaysiin ilmaha soo dhaweynaysiin aad iyo aad u mahadsantiin sidaan si ka darna rajeynina insha Allah sanadkan sanadkiis insha Allah aad baa u mahadsantahay waa hagaag daawadiyal telefishinka Universal ayaad nagala socotaan waxaana idiin soo tabinaynaa tabinta tooska ah ee aan si toos ah idin kaga soo tabinayno beerta Daru Salaam ee magaalada Muqdisho waa barnaamij aan ugu talagalnay in dadweynaha Soomaaliyeed halkan ku sugan ay ku salaamaan asxaabtooda qaraabadooda iyo eheladooda isla markaana halkan ay ciid wanaagsan iyo hambalyo ugu diraan waxa xusid mudan daawadayaal in saacadaha soo aadan halkan ku qaban doono barnaamij toos ah oo markaasi aan ku bixin doono abaalmarino ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo markaa qofka su'aalaha ka jawaaba heli doona abaalmarino aad qaali u ah waxaana tabintaasi tooska idin soo gudbin doonaa saacadaha soo aadan
xilliga galabtii saacadda geeska afrikada bari marka ay tahay waxaan marka ay noqon doontaa barnaamij ballaaran oo abaalmarin ah oo hoodada hormuud iyo abaalmarinta beerta Daarusalaam oo aan si toos ah barnaamijkaas idinkaga soo tabin doono waa barnaamijkan barnaamijka ku xiga ee saacadaha soo socda aan idiin soo tabin doono haddii aan leedmo laakiin hadda waxaad nagala socotaan qaybtii salaamaha ee barnaamijka tabinta tooska ah mar kale ayaan isku soo noqon doonaa